qadar way ku faantay runtii wixii ay haysatay waa markii ugu horeysay ee dowlad muslima lagu qabto hadana lagu iftitaaxo kalaamullah hukoomada tiktok ee John Krupa personally yimi hulan baan laga yimo ajix farmarkeed hore marka waxaan rajaynayaa in ay hulan qaadi doonto wadanka qadar ee caasimadiisu tahay dooxo waxa maanta ka bilaabmaya koobka adduunka waxa ka qayb gali doona 32 wadan hadaba dadka xiiseeya ciyaaraha ee ku nool caasimadda Hargeysa ayaan wax ka weydiinay sidee u arkaan koobka adduunka ee ka furmaya caasimadda Dooxo horta maanta waxa bilaabmaya koobkii kubadda cagta adduunka waxaan ugu furayaa wadanka martigelinaya qadar iyo xulkayaga wadan kubaddan ay waxa sheedaba ku wanaagsan yahay Yurubta marka lagu qabanayo qurbaanta inkastoo markii horeysay tahay wadan carbeed lagu qabanayo qadar haddana waxay noqon doontaa koox ciyaaraha nin noqonayaan ciyaarihii sidoo kuwii hore kale koobkii hore adduunyada soo daawan kale ma noqonayaan way sababtaa jawiga ee ku ciyaarayaan aad buu yar diiran yahay lamana qabsan karaa nimanka reer Yurub ee qabowga ka yimid waxaa taageersan aan xulul ahaan marka la eego xulka horan marka hore talyaanigaan watay xulka qaranka Italiaan watay uu haray marka iyadoo nooca tahay haddana hulu waa qaranka labaad taageeray waa kulli kubad cayaad oo nooca ugu fiican kubada cayaaraan waa nima tiktok cayaaraan oo kubada isku taabashada badan iyo weerarka wada socda iyo dhexda dhisan hulun baa lagala yimid waa sida kubada baarta oo kale hukoomada tiktok ee John Krupa personally yimi hulun baana lagala yimid oo ajix farmarkeed hore marka waxaan rajaynayaa in ay hulun qaadi doonto oo inshaa saan filayay waan taageersanahay kulli iyagaana la socdaa laakiin Ciise Ibrahim oo ku nool Hargeysa qaraan xafada maxaad moogey in haddii aan ka hadlo dayacni koobka adduunka in horta qadar buu ku sugay dee qadar buu ka tegey in waxaan u malaynayaa dee kulley qof walba rayi buu leeyay dee wuxuu leeyahay mabda' ugu soo bandhigaya qof walba dee wuxuu leeyahay kooxdaas iyo kooxdaas ayaa hadsiya doonta gacanteedana ku dhigi doonta dee hooyageedana u hoyan doona garanaysa inta dadkan wallaahi bulshada inta badan dee way hadal hayaan laakiin waxa loo badiyay kooxda dee in qaranka Brazil inuu qaadayo aniga rayahaateeda haddaan ka hadlo qaranka Brazil ayaa dee u haniyeeyay tayacan siiyey koobka aad iyo aad baan soo dhoweynayna wadanka qadar isu marti geliyeyna oan ku hambalyeynayna aad iyo aadna waan ula socono oan daawana insha allah waxaabay sameenba ay dayaarad kusoo wada qaadeenba yuhuudda iyo falastiin baa dayaarad ka dhexaysayn kusoo wada qaadeenba intaasuba waxa weeye khibrada wixii kaloo dhan dheeriyey marka waan hambalyeynaya waana soo dhoweynaya magacaygu Cabdisaxiib Carab runtii koobkan adduunka waa koob aad u xamaasad badan leh waana wuxuu ka mid yahay koobka ugu qaalisan ee waxa weeyaan qaramadu ciyaaraan sanadkan waxa lagu qabanayaa waddan islaamiya gaar ahaan haween qadar waxaanu noqon doonaa runtii koob aad iyo aad u xamaasad badan oo fiican xulkan taageeraya haddaan sheego waxa weeyaan waa xulka samba ama Brazil waanu rajaynayaa insha allah inay ku guuleystaan koobka haddii aan ka hadlo aragtideyda taageereed ee koobka adduunka anigu waxaan taageerayaa xulka maxayda Argentina marka guul baan u rajaynayaa insha allah iyo kulli waa xifaalta oo sidii kubadda cagta loo taageeri jiray uno nin waliba nayn ee xulku taageeray insha allah ayaan koobka u rajaynayaa laba xul baan anigu wataa marka labadeeda xul baan u rajaynayaa inuu midkood qaado in Spanish iyo Uruguay oo waliba sii jecleyn ee Uruguay qaato koobka marka aan noo soo dhoweynayo koobka adduunka insha allah si nabad ah ku dhamaadana wadan muslim leeyaa baa lagu qabanayaa inuu si nabad ah u dhamaadana war rajaynayaa insha allah sanadkan koobka adduunka wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo islaamka muhiim u ah soo jiidasho leh waxaa lagu bilaabayaa quraanka kariimka ah wiilka mucjisada ee qaanim qadar way ku faantay runtii wixii ay haysatay islaamkana waxay u muujisay yacni magac weyn iyo muunad bay noo tahay tusaale u tahay marka waan aad baan ugu faraxsanahay waan ku faanaynaa dowladaha islaamkuna inay wax badan ka bartaan baan rajaynayaa dhacdooyinka badan sababtoo ah waa markii ugu horeysay ee dowlad muslima lagu qabto haddana lagu iftitaaxo kalaamullah wixii lagu wanaagsanaa haddana waxa weeye doctor Saakir Neeko inuu naqaano oo meesha uu joogo runtii waxyaabo badan oo soo jiidasho leh oo magac iyo muuq leh oo islaamkii waxa weeye kor u qaaday baa yaala xataa waxaan arkay dad badan oo soo islaamay oo shahaadooyinka loo shahaadada loo qabanayay marka waxaan leeyahay islaamku meel walba uu joogo ilaahay ciisadiisa sharaftiisa uu soo celiyo magacaygu waa Ismaaciil Iid Ibraahim waan ku faraxsanahay wadanka qadar soo dhaweynta ay lagu ay marti gelinayaan ciyaaraha adduunka waana ku faanayaa waa wadan islaama iyo khudbadaha fiican ee lagu furayo sida quraanka waxaan ku dhahay dad yoga ka soo qayb galay wadamada ugu islaamka ee Tunisia iyo Iran
وان مركا وان تاجر سنة هاي إن شاء الله وحن رجينا يقول إياه وحن أكسم من يجنا ورجينا عول عظمي عطك برج أفريقيا هرجيزة واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشى سما ما شاء الله سامح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه توم بات كش بنكرتها لبات توم بات كش بنكرتها